bayaan ka soo baxay guddoonka midowda baarlamaanada carbeed oo lagu cambaaraynayo qaraxii argagixiso ee dhagarta ahaa ee lala beegsaday goob control ciidan ku taalla magaalada muqdisho jamhuuriyadda federaalka soomaaliya annagoo aad uga xun cambaaraynayna waxaa la soo gaaray warka ku saabsan qarax argagixiso oo bahalnimo ah in laga fuliyey caasimadda soomaaliya ee muqdisho subax sabti ee ku beegnay 28 Diseembar 2019 kaas oo ay ku naf waayeen tiro badan oo muwaadiniin aan waxba galabsan qaar kalena ay ku dhaawacmeen ayadoo ay soo laalaabatay weerarada argagixiso ee dhiigga badan uu ku daatay oo ay fulinayaan kooxaha argagixisada ee shaqada ka dhigtay dilka iyo dambiyada si ay u gaaraan ujeedooyinkooda aadka u guracan taasoo khilaafsan mabaadi'da iyo qiyamka diinta iyo bini'aadanimada ayagoo raba inay meesha ka saaraan dadaalada lagu sugayo amniga xasiloonida iyo horumarka dhammaan geyiga Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan midowga baarlamaanada carabtu wuxuu si xooggan uga soo horjeedaa dhammaan falalka xagjirnimo iyo argagixisinimada taasoo noqotay cudur dilaa ah oo faraba'an ku haya aadamaha ku nool dunida khaas ahaan wadamada carabta iyo islaamka taas oo ay doonayaan kooxaha argagixisadu ee ujeedo la'aanta ah kuwaas oo diin iyo dal aan dan ka lahayn inay dhiigga cabaan ama ciddii ka fikir duwan ay dilaan mooye shucuubtana ay kala irdheeyaan oo ay kala geeyaan ayadoo loo baahan yahay shucuubta inay saas u fahamto oo ay fashiliyaan ujeedooyinka argagixisada midowga baarlamaanada carabtu wuxuu ku baaqayaa in lala dagaalamo aafada gaamurtay ee xuduudaha iyo qaaradaha isaga gooshaysa si waafaqsan axdiga qaramada midoobay wuxuuna midowgu adkaynayaa in fal kasta oo wax u dhimaya qofka iyo karaamadiisu uu yahay mid cambaarayn mudan ayadoon loo eegayn ujeedooyinka ka dambeeya iyo wakhtiga iyo goobta uu ka dhacay iyo cidda geysatayba wuxuu xusuusinayaa in ka adkaanshiyaha ururada argagixisada ay ururada argagixisada ah sida ururka al-shabaab ee argagixisada ah iyo kuwa kaleba ay suurtagal noqonayn ilaa la helo qorshe amni oo wada jir ah oo ay u dhan yihiin dhammaan dalalka ay taabanayso gudaha heer gobol iyo heer caalamiba si looga hortago inay sii baahaan loona baahan yahay in xididada loo siibo looga hortago inay sii baahaan loona baahan yahay in xididada loo siibo fakar ahaan iyo jiritaan ahaanba ayadoo lagu garab wadayo baahinta dimuqraadiyadda doodaha iyo is-saamixinta si loo gaaro horumar iyo barwaaqo loona yareeyo shaqo la'aanta iyo fakhriga midowga baarlamaanada carbeed wuxuu si aad ah u dhaleecaynayaa falka argagixisnimo ee fulaynimada ah kaas oo muujinaya sida dadka fuliyey uu caqligoodu u hooseeyo waxayna u dan leeyihiin inay shacabka Soomaaliyeed ee walaalaheed ah ay baabi'iyaan ayadoo dawladda Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii ay u soo ceshan lahayd nolosha caadiga ah iyo soo celinta nidaamka iyo kala dambeyntii iyo dimuqraadiyadda oo la hirgeliyo si waddanku u horumaro waxaan caddaynaynaa inaan garab taagannahay jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ee aan walaalaha nahay hoggaan iyo shacabba annagoo xoojinayna dhammaan dadaalada kala duwan ee lagu taageerayo dowladda Soomaaliya waqtigan adag siiba dadaalada ay ugu jirto la dagaalanka argagixisada iyo xalinta khilaafaadka iyo taabagelinta dimuqraadiyadda waxaan ku boorinaynaa beesha caalamka iyo dhammaan ururada ay khusayso inay dadaal dheeri ah ku bixiyaan sidii loo dhisi lahaa hay'ado amni booliis iyo military oo awooda inay gaashaanka u daruuraan cid kasta oo ku fakarta in falal argagixiso iyo falal amniga liddi ku ah ay ka fuliso dalka ayagoo raba in dana liita oo u gaar ah ay gartaan oo ka soo horjeeda dadka qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ee aan walaalaha nahay waxaan ugu baaqaynaa dhammaan baarlamaanada carbeed inay taageeraan baarlamaanka Soomaaliya dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba si ay u xoojiso dimuqraadiyadda iyo inuu u qabto dadka Soomaaliyeed dood iyo dib u heshiisiin miro dhal ah taasoo meesha ka saaraysa wax kasta oo gacan ka hadal ah oo fursad siin kara argagixisada waxaanu ku soo gudbinaynaa jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya hoggaan shacab iyo baarlamaanba tacsi kal iyo laab iyo
in ilaahay ehelkii dadka ay ka baxeen uu samir iyo iimaan ka siiyo dhaawacana caafimaad degdeg ah uu siiyo gudoomiyaha midowga baarlamaanada carabta ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee boqortooyada Urdun injineer Caadif al Darawana Beirut 28 December 2019 qaraarkii oo af Carabi ahna waa la idin qiimiyay oo original ah kan wuxuu ahaa turjumaadii aad iyo aad u mahadsantiin